السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كل أنت وناس نكون سرد هذا برنامج كائن كل وذا عن شيء كوي حيسها بدن بولود كي كان فرهن دي محاك عصب فضلا داود هذا ديات صاحب نو عصب دينا كان سبسكرايب نصر صاحب بدن جوك تذا نو حير مقال كنا شر قرية وحمرك وسوق هذا إن بعد ما سامين تقول إما هذا جوز جوز فيلم كلو مع فكرة كان هو فيلم الرجال مركي لوف في النسوك كان سوبر ستار كعنك كمال حسن يلا بدأ أنا كل إذا في جيس تبتو يفهد فاصل هل كدايركتر وكيه فيلم سمايا عنك لوكاش كونراج كاسو اللي بدي سفيرم قدام بين بلاك باس النقدين قوى سوك الله إن كايثي إيه مشروع لغو مقع مستر أو ثلابتي في جي سنة كورا أسمي غوز غوز كان سوابت الله دي غوز غوز راقيد دو حيث وحالسكو كان سدح أود بدن نينكستان أود دي سبنان كا أيو صوريق في جي ستبتو فيلم كان حكومة ترى اللادر أود بدن كمال حسن وابه قاميها فيلم كا أود بعن أسعود أرقو دشو هل كفاد فاسن الحكومة ترى أسكري مير أدق oo labadan target ka dhigana waxa la amaanay director ka lagu magacaabo Lokesh Konraj sidoo saddexdan dabcan awood badan filmka uu qaybiyay goos gooskan waxa ka muuqata xabad iyo awood iyo soo kala dialogue xiisa badan ama hadal xiisa badan mashruucaan xiisa badan waxa la daawan doonaa saddexda bisha June nagu soo fal hadu al idmo sidoo kale tan filmka waxa shaac la qaalay in lagu daawan doono luqada Tamil oo kaliya oo noqonaya ban indie movie ayda lagu daawan doono luqadaha Telugu Malayalam Kannada iyo af hindi xitaa actor ka lagu magacaabo Arjun Das ayaa door muhiim ah ku leh saadaarta Lokesh Konraj iyo tiimkiisa waxay la imaadeen saameenan caadi ahayn superstar Kamal Hassan dhawaanahan waa loo xisay waxaan sugnaa waxa tahay dabcan filmka Fikram oo saddex awood badan isku heli doona hadduu Alla idmo saddexda bisha June masraxa la saari doona halka sheekada markay maray goos gooska filmkan wuxuu la imaadeen saameenan caadi ahayn wuxuu noqday filmka afraad ee dabcan Tamil ah ee lagu daawashay badan goos gooska laga soo bandhigay 48 saac gudahood kadib markii 12.8 million of views uu ka sameeyay barta loo yaqaan YouTube ka 48 saac gudahood soo kala tan filmkan xisaab badan saaxiibada qiimada dhanka like aan wuxuu helay ku dhawaad 1 million oo like ayuu helay saadarta wali waxa uu diwaan gashan filmkan in si weyn looga helo markii loo fiiriyo qaabka loo dhigay goos gooska waxay ka dhigantay superstar Kamal Hassan uu soo laabtay uu surgal celiye goos goos ahaan waxa dabcan laga daawashay bani aflaanta tamilka markii noqoto beast oo fijay sameeyay oo 100 million of views sameeyay aflaanta saac gudaheeda bigil oo fijay sameeyay asagana 19 million of views ka badan sameeyay aflaanta saac gudaheeda ee Valimay Ajit Kumar sameeyay kaas oo dabcan 22 million of views sameeyay 48 saac gudaheeda fikramna wuxuu la imaaday 12.8 million of views 24 hours gudaheeda fiswazamo ka tilaba oo uu sameeyay Ajit Kumar kaas oo 12.7 million of views sameeyay 24 hours saadarte marka excellent response uu helay filmka fikram waxaan sugnaa waxa tahay saaxiibada qiimaha badan mashruucaan iyo markii taa tala saar 3 bisha June sheekooyinka fikram ayaa wali sii kulul sababtoo ah director ka lagu magacaabo Lokesh Konraj wuxuu si rasmi ah ka qaaday superstar ka caanka Suriya in filmkan uu ku leeyahay kaamiya muuqaal kooban taasoo ka dhigantay xiisaha mashruucaan cirka ay sii gali doontaa taageerada Suriya waxay isku diyaarin filmka in daawadaan sidoo kale tan Suriya waxa la sheegay mashruucaan wuxuu aqbalay kasoo muuqashadiisa maadaama magistarka caanka Kamal Hassan hoggaamiyke wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago marka director Lokesh Konraj taageerada Suriya uu farxad geliyo wuxuu dhaa filmkan waa daawan doontiin waliba wuxuu sheegay film sameeyaan muddo laba maalmood Suriya inuu ku duwo muuqaalka filmkan uu ku leeyahay inkastoo aan shaac laga qaadin doorka filmkan uu ku yeelan doono haddana wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan door yar oo uu ku xarakeyn doono taasoo dabcan la rabo taageerada Suriya in lagu soo jiito si ay theater ku imaadaan 3 bisha June aragtidiina ka dhiibta marka Fikram ee saameynta uu la imaaday kanana waa film rageed maadaama saddex awood badan loo qaybiyay saaxiibada qiimaha badan filmka Dr. Strange 2 oo iska leh shirkadda Marvel waxa uu soo gashay weekend labaad qurux badan inuu qaato taasoo ay ka dhigantay tan tirsigiisa 10 maalmood ka badan filmkan ganacsigiisa dibad iyo dal inuu ku dhawyahay 700 milyan oo dollarka Mareykanka waqooyiga America markan koor marna filmka lagu magacaabo Dr. Strange 2 waxa uu soo gashay inuu soo xareeyay saaxiibada qiimaha badan 61 milyan oo dollarka Mareykanka weekendigiisa labaad taasoo ay ka dhigantay tirsiga gudaha America 10 maalmood inuu ku soo xareeyay ku dhawaad 292 milyan oo dollarka Mareykanka wuxuuna halkaas kaga tilaa filmkii Dr. Strange oo dhacay sanadii 2016 gudaha Mareykanka markii laga daamo qoyiga America cimri ahaantii soo xareeyay 232.6 milyan oo dollarka Mareykanka inaa kalena overseas kama suuqada caalamka Dr. Strange 2 wuxuu ka soo xareeyay sida haatan diwaan gashan 396.2 milyan taasoo ay ka dhigantay wadarta guud filmkan xisaabana Benedict Cumberbatch oo gaamiyke in haatan uu marayo 688 milyan oo dollarka Mareykanka ama ku dhawaad dabcan 700 milyan waxaana kaga dhiman 22 milyan oo dollarka Mareykanka sida ku gaarlaa 700 todobaadka markuu dhameystay ama todobaadkan gudihiisa ayuuna halkaas gaari doonaa inaa kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxa qayb ka xidigta caanka Kangana Runeed ayaa Bollywood ka weerar ku qaaday waxay tiraahdeen atoriyaasha Bollywood ku xiska dhigan reer galbeedka filimada waxay daawadaan Hollywood ka aflaanta markay jilaan waxay sheegtay luqadda af Ingiriiska ku hadlaan cuntada markay cunay waxay ka dhawaajisay midi iyo waxa adeegsan qaaday fargeetay dhaaday dhaqankii way ka tagayna ka dhawaajisay hindi u yaale sidoo kale waxay daaday wiilasha dabcan Bollywood ka ama superstarada Bollywood ka wiilasha dhalan ama caruurtoodana waxay wax ku soo barteen dibadaha
taasoo ka dhigan waxa ay wiilashii London iyo dhankaas New York ku soo barteen ama gudaha Ingiriiska iyo Mareykanka markay gudaha Hindi ku soo laabtaan dhaqanka ma yaqaanin saa darta waxa ay kan ganaar runad in Bollywoodka awooda laga xoogo oo koonfur Hindi ka xoogto waxa ugu wacan koonfur waxa ay dhaqanka ku dhagan yihiin bal ila daawaday ka dhawaad bushbaasdu allu arjun ugu xarakeena dhaqanka muusika tagin saa darta waxa anaga waxaan noqon reer galbeed atoriyashan waxaan noqonay ka dhawaad reer galbeed af Ingiriiska ku hadaan af Hindi way ka faanaan marka waxa ay dhalkan ganaar runad lama yaabani in dabcan koonfurta nagu soo duuleen oo gabi ahaan bay qabsadeen gabadha muranku saaxiibka saaxiibada qiimaha badan jimcada waxa u diyaarsan filimka lagu magacaabo dakaad oo ku xarakeen doonta kuna soo bandhigi doonta akshaman caadi ahayn waxaynu ku matalaysaa dabcan qof sirdoon ah oo loo xilsaarin ka hortagta mission oo wataninka lagu magacaabo ajran baal filimkan waxa sheegta daawadayaasha inay kale doonaan doorkeeda ee qaatan ka xarakaadkii actionka haddii kadib waxa la atoora loo baahan doona Bollywoodka aniga waxa la atoora ah oo filimada ku xarakeen doona waxaana directorka filimkan masuulka lagu magacaabo Rasnish Gay saadartay marka ganaar runad ka baahay la dul martaa toriyaasha Bollywood ka helay dhaqankooda ay ka tageen reer galbeed iska dhigeen taasoo keentay ayagii daawadayaasha inaysan falgali karin oo aflaanta Bollywood kala nacay saaxiibada qiimaha badan aan fiirina bishaan dabcan May waxaan ognay Bollywood ka xog ugu bilaabay filimkoodii Jayash Baye Jardar Ranveer Singh oo gaamiye ka ahaa wuxuu ka noqday film burburay hadaba waxa ka dhigan bisha May 3 toddobaad maxaa u diyaarsan Bollywood ka jimcadan waxa u diyaarsan filimka sida weyn loo hadalhay Volvolia 2 oo kartig arin hoggaamiyeke waxaan isku dhacayeen filmka dhakaad oo kan ganaar runad hoggaamiyeke taa walaa filmno xiisa badan waxaan arki doonaa dabcan saameynta ee la imaada inkastoo Volvolia 2 hadalayn aad iyo aad u sareeso jimcada ku xigta doonaa inaan 28 May waxa la eegi doonaa ama la fiirin doonaa filmka lagu magacaabo daawadayaasha mad aneeg oo hoggaamiye uu ka yahay Ayushman Qurana ayaa noqon doona filmka loo xiisa badan kaasoo isleeyahay waxba dabcan Bollywood ku soo kordhin doona hadaba aragtidiina ka dibta bishaan May haatan toddobaadyada ka harsan filimada kale Volvolia 2 dhakaad iyo aneeg Bollywood ka dabcan waxba ku soo kordhin karaan oo dabcan keeba isleeyahay wuxuu noqon karaa hid ama ganacsi uu wanaagsan ayuu bishaan May sameyn karaa inaa kala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Sadat Malhotra isoo bandhigay asagoo dhaawacan oo gacmaha ka fiiqfiiqan soo kala tan dhibaato badan la kulmay wuxuu dhahay markaa la shaqeynayay Rohit Shetty isku diyaar uu ka dhawaajiyay xanuunka iyo wuxuu dhahay dabcan dhaawacyada ku soo gaaray maadaama wiilkan uu dhawaa film action ah oo dabcan Rohit Shetty iska leeyahay kaasoo OTT laga daawan doon laguna magacaabo Indian Police Force haatan shaqadiisu waxay ka socotaa Goobay waxa ku weeliyaan Shilpa Shetty iyo soo kala Fifak Obray waana film action oo dabcan shirkadda caanka iska leh Amazon Prime Video online ahaan loo daawan doono saadartay marka wuxuu leeyahay Siddharth Malhotra Rohit Shetty qofkii la shaqeynayay isku diyaar uu ka dhawaajiyay inuu dhig far badan ka iman doono wiilkan wuxuu ku raaxaysan la shaqeynta film sameeyaan awood badan oo ku caanbaxay filimada actionka kaasoo hore u sameeyay taxanaha Singam qaybiisa kala duwan Simba iyo Surya Fan saadartay marka Rohit Shetty wuxuu aadan kaas iyo OTT filimkiisa kuwa dabcan wuxuu hoggaamiye kaga dhigay wiilka lagu magacaabo Siddharth Malhotra sawirkan uu kala muuqda Siddharth dhiga ka daay wuxuu leeyahay shaqo naga go'an dhigaan wuxuu imaaduu ka dhawaajiyay anigoo dabcan ficilka si dhab dabcan kaga run sheegay waxaan sugnaa tamar filmka Indian Police Force oo dabyaqa sanadkan la daawan doono. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan tiimka filmka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 ama F3 waxay qaateen siyaasad ka duwan siyaasadda dhawaan ee qaadan aflaanta dabcan talugu laga leeyo oo dabcan qiimaha tigidka cirka la gelinayo. Tiimka filmka F3 waxay sheegay qiimaha dhaadhaad inuu noqon doono si uu u soo jiitaan daawadayaasha kala duwan gaar ahaan qoysaska markii la joog weekendiga. Filmkan waxaa la daawan doonaa 27 bisha May dabyaqada bisha saadartay marka Vantage iyo Vantage iyo sidoo kale Tamanna Bhatti Mahreen Barzadi filmkooda qiimaha tigidka dhaadhaad laga dhigay doona sidoo uu sheegay directorka lagu magacaabo Dil Raju si ay daawadayaal far badan u soo jiitaan lacag badan ay u sameeyaan dhawaanahan filimada waaweyn marka la fiirsiyo dabcan Ajariya iyo kaleeto RRR iyo marka la fiirsiyo dabcan filimka haatan Teatras Sarkaari Vari Batta KG Abjabtar Tu dhamaan filimada laga daawaday dhankaasi talagu qiimaha tigidka sare loo qaaday kaliya filim waaweyn kaliya meesha ku gadmeen laakiin aflaanta kala sheeko oo liitu kabi aan way burburen saadartay marka tiimka F3 qiimaha tigidka hoose u dhigeen si ay daawadayaal badan u helaan filimkoodana u gadmo guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood ki konfur hindi maxaa ka cusub intaasan ku soo idleenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.